magaalooyinka uga jaala iyo gabiile carabsiiya allaybaday ayaa guud ahaanba laga tukaday salaada roobtoonta ah ee laga agabaryay inuu abaaraha kasoo jabiya guud ahaanba somalilan ka jira. mas-uuliyiintaasi tagwa jaala iyagoo kala qayb galay kumanaan qof oo iskugu soo baxay garoonada kubadda cagta ee magaalooyinka gabiile iyo wajaale, iyadoo halkaasina wadiinka degmadaasi tagwa jaala iyagoo ilaahay uga baryeen inuu roob degdega siiyo cid kastoo abaartu ay saamaysay. Allahu akbar, Allahu akbar, ilaahayba mahadleh. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa roobdoon aynu ilaahay subxaanahu waqaadire ku baryayno inuu raxmaadkiisa noo shubo. gacmaha eebbeh ayuunbaa lagu dhargaa, gabcaha bini-aadanka laguma dhargo. ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu inoo soo gacmihiisa inoo soo fidiyo insha allah biidnillaahi kariim. sidaad ogtihiinba madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ahna mudane axmed maxamed maxamuud siiraayo ayaa wuxuu iclaamiyey in dhammaan jamhuuriyadda somalilan min cirif ilaa ka cirif salaada roobdoona la tukado. maanta waynu wada ognahay gobolladeennii barigu in ay ka jirto abaar aada u ba'an. walaalayaaladu waxay isweydiisaan abaartaa ka jirta barigu waa abaartii innaganayna saamaysay berigii dhaweytoole. guur kale ayaa laynoo soo fidiyey, walaaladeen wayna soo caawiyeen, waa ogeydeen innagana waxa laynooga baahan yahay gurmadka gurmadkiisii in aynu gurmanno ayaa laynooga baahan yahay. waxaynu ilaahay ka baryeennaa inuu ilaahay roobna siiyo, inuu ilaahay raxmadina siiyo. waxaa dhacday markaa asigano kale ay abaaruhu dhacaan, waxa weeye waa marka laga tago sakada ee laystuumiyo ee dhibaatadu dhacdo, markaasay abaarahaasoo kale ilaahay dadka ku sababa. ilaahay waxaynu ka alla baryaynaa in ilaahay raxmadina siiyo, dhammaan layswada saamaxo, sidii sheekh yuusufa sheegayey dadka walaalaheena ee dhibtu haysato ee abaartu ku dhacday inaynu u gurmanaa loo baahan yahay oo aynu ka wada qayb qaadano, waayo shalay tole innaga abaar baynu haysatay way inoo soo gurmadeen. bara saabka gobolka xamse maxamed cabdi waxaa ka mid ahaa oo uu keenay berigii abaarta ugu xumi ay taagnayd 100 gaari oo cawsa. maantana innagana waxaynu loo baahan yahay inaynu gurmadkii iyaguba ay inoo soo sameeyeen walaalaheen inaynu inaguna ka qayb qaadanaa loo baahan yahay. salaada aynu tuganna waa salaatul istisqaa. ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ilaahay magaranaysaayo inuu soo asturo. waan iska ururino aan dib ugu celino dawa xaq laynagu leeyah oo shalay baa cas baynoo keeneen abaalka inaan celinan waa laynagu leeyah. waxa weeyaan maantana dadkaasi ma qaadi karayno. ilaahay waxaan baryaynaa inuu dadka halkoodaa ku siiyo roobka, inuu ilaahay halkoodaa ku siiyo roobka. waa nimcaan dheeg ibraahim t v qaranka gabiley.